الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال رحمه الله تعالى: كتاب الصيام. هذا كني كتاب بيان أحكام الصيام. صوم كأحكامتي سعدين تيدا عدين تاسي كتاب كيدوي كتاب كيلو عديني. الصيام يا الصوم لبدو ومصدر صام لقاها نوال امساك عن الشيء وشيء قيل لقى استاقه. سوري شاعرك عربيت: خيل صائمة وخيل غير صائبة. فرد صومن يا فردان صومنين وحوج هذا فرد صعد ككيس تاجي يا فرد صعد كي وضع يا أرد كوان كيس تاجن. الصوم هو بمعنى الإمساك شيء لقي استاجه ولا جاه يسترع ومد قرآن كوسار ورتيله هو كيري سقى مريم كورمية واحد تري إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. الله الرحمن كوحن أندري آمس أنا إمساك عن الكلام هذا الكيران كيستاغو صوم كآمس بيوغتش إدا فلن أكلم اليوم إنسيا وفصيرس. شرع النصومك والإمساك عن المفطرات بنية مخصوصة ووحيابا صوم كبوريا غفقين كيستاغو ويسكد أيوه من طلوع الفجر إلى غروب الشمس وأجبرجي سيلا قرها دعتان كده تاسوا إلا صعود نية جاري ونية تعبد إنه كل عبادة سنية. صوم كرمضان وواجب قرآن كي السنة يسوافق علماء أنت واتسيا واتم لمدس لا يعرف من شهد منكم الشهر فليصومه. قال النبي عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس وذكر صوم رمضان. شنت أركان الإسلام ك النبي عليه الصلاة والسلام وحكم دري صوم كبشر رمضان وحكم الله مؤلف رحمه الله عد الصوم كوكوا تبيه وحر وشرائط وجوب الصوم. صوم كواتبتان كيس واتبتان كشروديس ثلاثة وصدح صدح عشر دي قفك لقاها لو أيو صومك كوة تبية قفك عن صدح عشر دي لقاها لين صومك الربضان كوة تبية مايو شر دي أكوبا دا الإسلام إسلام نموي وقال كيان دين تسوبك قلين صوم لوران مايو لا يطالب بالصوم وإذا صومك كوان صحي مايو ودتك عبادة لقاها قبلية كم إدماهبا. قال كوهدو ياهي قال مرتدى دينة الإسلام كبحي مركاو الردد يقال لماذا كوما قن ياهي ساقنا صوم كان سحمايو لكن مركو صو إسلامو صوم كا قليه سيبال قربا لأنه التزمه بالإسلام أحكامته وقلاده دبرك ورتي إسلام نمدي صهره وكو قلاده وصوم كميديه. شرطي صومك كغان صحي لانا انو لي ما دا صورت قلب يطح وانو دين تكو صوم نغضو ساقفك ويسا جب صنبا بلا ويسا صلاة انا وغان صحاي لكن صلاة دي سوغو ويسا جب صنع واجب وطاي شرطي دينا لقربوا ويسا قادشو ايا كان قالوا بينا مركا وقال كي هاي صومك وانو كان صحاي لكن لبار ريموت با لغا ودا ربا انو دينتي كو سو نوقدو يا انو صومو. والبلوغ شرطي لبات صومكو كو واجب يا وا قان غارنيمو قفكي يران قان غارين صومكو واجب كما رفع القلم عن ثلاثه بول النبي عليه الصلاه والسلام عن السبي حتى يحتلم قفكي يربا كو جيري الا وقان غاراي
waxaana soomka looga daayay waayo soomka haddii lagu waajibiyo waxaa dhici karta soomku inuu dhibo. Laakiin marka ay 7 jir gaadhaan hadday soomka awoodayaan waa la faraya. Walcaqlu shardiga saddexaadna waa caqli miyir qab, oo qof waalan soom ku waajibi maayo hadduu soomana ka ansixi maayo, markuu miyirsadana qalleel odhan maayo, ee marka horeba kuma waajibin. Shardi afraad baa jira oo shuruudu wujuubi soom ka mid oo nuskha qaarkoodna ku qoran, suu sheegay Ibnulqaasim sharaxiisa uu ku sheego. Shardigaasi minhaajkana waa ku qoran yahay, itaaqatuhu buu dhaa minhaajku. Kitaabkana nuskhiisa qaarkood buu ku qoray waa alqudratu cala soom, oo qofku soomka inuu awoodo uu soomi karo. Qofkii aan soomba awoodin, sababtu awoodi waa ay tahay xanuun awgii, xanuunkaasi oo aan la rajaynayn in laga bogsado, ama sababtu awoodi waa ay tahay alkibar daa iyo gabow awgii, isagana shardi ka mid a shuruudii soomku uu ku waajibaya baa ka maqan, oo alqudratu cala soom, soom ku waajibi maayo. Laakiin sida muctamadka ee raajixa ah ibnu cabaasna radia allahu canhu uu ku fasiray aayadda wacala aladiina yutiiquuna fidyatu طacaamu miskiin, waxaa laga rabaa maalin kasta qofkaa gaboobee miirka qabaa oo afuro, ama qofkaa waaye xanuunkan sida loo bartay aan laga bogsan, mud raashina baa laga rabaa, muddun min طacaamin. qaala wa faraa'idu الصawmi, soomka arkaantiisu 5 ashyaa, shayaal oo shana weeye, macnaa shan rukun ayuu leeyahay soomku. alawalu, shayga koowaad ee arkaanta soomka ka mid a, niyatu, niyeysiga weeye, soomkii niyala'aan ansixi maayo waayo waa cibaada. Nabiguna wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imriin maa nawaa. soomka markaa nadarka iyo ka qallaha iyo iyagu niyala'aan ma ansaxayaan. soomka ramadaanna sida saxiixee jumhuurtu ku tageen isna niyala'aan ansixi maayo, cumuumka xadiidku soo gelaya. niyada markaa maxalkeedu waa qalbiga, waa doonista qofku qalbiga uu ka doonayo. marka gobolku dhaco laga bilaabo ilaa waaga berigiisa inta ka horeysa, inuu beri inuu soomo uu doonayo, khilaaf la'aan lama shardiyo qofku inuu ku dhawaaqo, niyada inuu ku dhawaaqo. waxaa waajiba goor habeennimo ah soomka inuu niyeysto, maalin walibana wuxuu u baahan yahay niyo gaara, waayo kullu yowmin oo min ramadaana sawmuhu cibaadatun mustaqila, maalin kastoo bisha ramadaan ka mida soomkiisu waa cibaado madax bannaan weeye, oo habeen la afurayaaba labada maalmood u dhexeeya. habeenka koowaad hadduu niyeysto inuu ramadaan oo dhan soomayo, habeenka koowaad unbay niyadiisu u guntantay oo u xidhantay, inta ka dambaysa niyo u noqon maysay habeen weliba niyadiisa gaarkiisu ugu baahan yahay. cibaado isku xidhan maaha, waxaa dhici karta qofka inuu maalmo soomo qaar kalena aanu soomin, maalmo soomkooda inuu buriyo qaarna aanu burin, soo salaad oo kale cibaado isku xidhan maaha, waa cibaado markaa maalin waliba ay la gaartahay. habeennimo markaa waa inuu niyoodo, waayo haddii waagu uu bariyo waxa bilaabmay soomkii, soomna niyala'aan inuu bilaabmo lama ogola. qofku haddii uu soomka niyoodo habeenna lagu jiro, iyadoon waagu weli baryin waxuu cuno ama uu cabbo ama jimaac u sameeyo niyada dabadeed, mar haddii habeen lagu jiro arrimahaasi niyada waxba yeeli maayaan, la odhan maayo niyadii baa ka jabtay. soomku hadduu yahay soom farala, laabudda min atacyiini fi niya,
waa inuu cayimo, waa inuu soom rabadaan soomayo ama soom rabadaan oo farala inuu soomayo, sidaa waa inuu niyada ku cayimo weeye. Rukunka labaad waa alimsaaku, waa in laga istaago can ilakli cunistii iyo washurbi cabistii. Waba xaqiiqadii soomkaba in layska daayo waxyaabaha la cuniyo waxyaabaha la cabo. Isagaa inoo fasiri doona akliga iyo shurbiga wuxuu uga jeedo. Cunista iyo cabista waxa laala wixii la macnaahina waa la mid. Waxa iyagu ay taraan taraya ama meesha ay gaadhaan gaadhaya. Waljimaaci iyo walimsaaku waa in laga istaago can iljimaaci. Jimaaci qofku waa inuu iska daayo maalinka Ramadaan oo dhan. Hadduu sameeyana dee xaqiiqadii soomku meesha way ka baxaysaa, soomkiisu uu buraya. Saynu arki doonana dee kafaaraaba ku waajibaysaba. Marka waxaa looga jeedaa marka leeyahay walimsaaku can ilki washurbi waljimaaci mutacamidan, oo hadduu wax cuno ama wax cabo ama jimaac sameeyo isagoo og inuu soomo yahay, xusuusan cidina aanay ku khasbin, markaasuu soomkiisu jabaya. Laakiin hadduu in lagu geeyo ama lagu khasbo, soomkiisu jabi maayo. Waa in nebigu wuxuu yihi man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Xataa hadduu wax badan cuno ama wax badan u cabo, se muctamadkii fi lmadhab waxa weeye inaanu soomkiisu jabahayn. Caamnimada xadiidka awgii, soomki iyo salaaduna waa kala duwayn. Salaada hadduu ficillo badan sameeyo ama wax badan uu cuno ama uu cabo isagoo salaada ku jira, waxaynu soo martay inay salaadu ka jabayso. Waayo salaadu waxay leedahay suuro qofka xusuusinaysa salaad inuu ku jiro. Laakiin soomku ma laha suuro iyo muuqaal qofka soomkii xusuusinaya, halkaasay ku kala baydheen. Isagoo jaahila hadduu wax cuno ama uu cabbo, waxaa la eegayaa hal wa miman yucdaru biljahli am laa, miyuu ka mid yahay dadka jahliga loogu cudur daaro mise ka mid maaha? Hadduu ka mid yahay dadka jahliga loogu cudur daaro, soomku ka jabi maayo. Haddaanu ka mid ahayna jaahil baa ahaadee soomku uu ka jabaya. Marka waayo dadka jahliga loogu cudur daaraa waa laba uun qariibu cahdin bilislaami. Ka koobaad waa qof islaamnimada ku cusub oo waqti dhow soo islaamay, kaa jahliga waa loogu cudur daaraa. Ka labaad jahliga loogu cudur daaraa waa man nashaa fii baadiyatin baciida, waa qofka ku barbaaray miyi fog oo cilmiga iyo culimada ka fog, isna jahliga waa lagu cudur daaraa. Labadaasi haddii ay jahli awgii wax u cunaan ama u cabbaan ama ay jimaac u sameeyaan, soomu ka jabi maayo. Laakiin dadka in badan islaam ahaa cilmigii iyo culimadana ka ag dhow, inay cunistu soomka jabistaabaan jaahil ka ahay ama cabistu ama jimaacu inuu jabiyaanan garan ahayn laga yeeli maayo. Kaas laa yucdaru biljahl, waayo waa muqasir. Inuu cilmigaa bartaa suurtagal bay u ahaydeen, isaga ayaa ka gaabiyey. Jimaacana waxaa looga qiyaas qaadanayaa un cunista iyo cabista, oo hadduu in lagu dhaco ama jahligaa qofka loogu cudur daarayo, soomkii ka jabin maayo. Wa tacamud ilqay walimsaaku, in laga istaago can tacamud ilqay, in loo camdiyo loo kaso matag. Marka waxaa loo jeedaa waxaa ka mid a waxyaabaha soomka buriya alistifraaq oo alistiqaaya, hadduu qofku iska matajiyo. Iska matajiyana waxaa looga jeedaa hadduu sameeyo wax sabab u noqonaya, uu og yahay inuu sabab u noqonayo inuu matago, ama waxa weeyaan gacanta ha isgeliyo
ama ha uriyo wuxuu kuma tagayo ama ha dhadhamiyo ama ha daawado ama ha dhegaysto hadal mata ka keenaya wuxuu og yahay inuu ka matajinayo hadduu sameeyo isagaa u camdiyey inuu matago matag ama iska matajin in loo camdiyo waxaanay u daliishadaan xadiidka abi hureyre asxaabu sunan alarbaca ay wariyeen man daracahu alqay wahuwa saa'im falaysa calayh qadaa qofka matag uu ka qaalib noqdo isaga oo sooman qalla dushiisa maaha waman istaqaa falyaqdi qofka iska matajiyaase ha qalleeyo marka xadiidka culimo badan baa daciifiyey البخاري با كميدا الإمام أحمد لفتي سوى حديث كوضع فيه وارا غلط بويري ليس من هذا الشيء وحديث كياها من أكل ناسيا أو شرب وهو صائم فليتم الصوم فإنما أطعمه الله وسقاه غير واد قاركود انت خلدمين قاب كان وريين بوري إمام أبو داود لفتي سوحو هذا وأخشى أن لا يكون محفوظا دار قطني لفتي سوحو شاقين وضعيف ياي كذلك ابن القيم في تهذيب السنن رقا حديثك يسير راجحة وضعيف ولهذا قفكو هدوما التقية هدوس كما التقية طونة سيدة الصحدة أصوم كتش بمايو هو سيدة أولي عبد الله بن عباس الفطر مما دخل وليس مما خرج وحسوم كتبيو قفك أفوريا وحي قلا لكن قفك وحك صوبحا صوم كيس ما تشبيان بولي وكذلك أبو هريرة لفتيس إذا قا فلا يفطر الصوم مما دخل وليس مما خرج هدوما تاغو ما أفوريا صوم كيس تشبي ما يبولي waxaa laga soomayaa wixii qofka gala waxaa ka soo baxa maaha ibnu cabaasna saas weyn culimada qaarkood baa ijmaac sheego ida waxaa la ysku waafaqay qofku hadduu iska matajiyo inuu soomkiisu jabay ijmaacaasina sax maaha oo rag badan oo taabiciintii saxaabada soo gaadhay ka mida ayaa waxay qabeen matagu siduu doonaya baa ku yimaadee soomka inaan u jabin cikriima yar waxaa ka mid ahaa rabiica iyo وأنا إحدى الروايتين عن مالك بعض المالكين صاوا كتجن الدام وحديثكم مركا ضعيف يا إساسا والله أعلم راجح وكذا إساس وكلا وحى أركانتي صومك كمدة المعرفة قرشدة بطرفي نهاري ما لنت اللي بدأ يدع على قرته قرته وصومك بلاب ميو iyo goorta uu dhammaanayo qofku waa inuu garanayo yaqiinan aw dhannan waa inuu hubo waagu goorta uu baryey iyo gobolku goortu dhacay amabase waa inuu ijtihaadayo markuu eeg eegay sidaa ula badatay waxay ula badatay inuu waagi baryey waxay ula badatay inuu gobolka dhacay malaha waa ku camal fali karaa oo hadday ula badatay inaan waagi weli baryin waa iska cuni karaa ilaa ay ula badanayso la rajaxmayso inuu waagu baryin hadday ula badato inuu gobolku dhacayna waa furi karaa yaqiinna waa ku suxuuran karaa yaqiinna waa ku afuri karaa iyadana walihaada baynu nihi macrifatu وكذا المعرف بطرفي النهار يقينا أو ظنا لتحقق إمساك جميع النهار ويقفكم مركو قرانا يو قرتو واقو بريي قرتو قبل كدعي مركاس حقيقو بكرتا إنو مالين كوردن صومنا يقف عن قرانا إن قربو وابري يقر ما يو قبل دعي قف كاسي dee uma xaqiiqoobi karta maalin koo dhan inuu soomanaa marka maxaa yidhi yaqiin waa lagu suxuuran karaa waana lagu afuri karaa
ملا غالي بقف كسته ولا بضطه هدو ملايي ولا بضطينا ملا وكو عمل فالي كرا لكن مذهب كوحي وياده ودي عداته مركنو سحورين ينواقو بري سنة ومالين بايا هيد ومليس وخلطها اما عداته مركنو افري اني مالين اهيدو وليانو قبل كدعين ومليس وخلطنا وحيلين قال لك هو اتشبه وكو قواعد فقه كدرة لا عبرة بالظن البين خطأه ما لها اي عدا تخلد نمديس وحكا سوقات ما لها وحوالو ما ريسي كرو حديثه وح اجتهاد الصمينين ددال بقى الصمين ويسك السحور تدبا تلاي عدا تمركن السحورين ايني مالين باهين اما ويسك افورا يساق وحبان ايجيجين وح ددال بقى الصمين وعدا تمركن وافورا يي إن مالنا هيدا ولي قبل قوان ودعين كان سوحو نقول يا آثم وحاران أرنت النوع عاسية إن بلا يقين يبلا اجتهاد لإسكا أفره أما لإسكا صحورته ما بنانا تاس مالك هال كان شنتي ركن ماي هرت النية دوامد نوردك الأكل والإمساك عن الأكل والشرب نوامد والله بصومها الإمساك عن الجماع نوامد وصدح الإمساك عن تعمد القينة سنوامد وآفر معرفة طرفي نهارنا وركن كيشانات مركا وليسو صورور كرا دو كو علماء قار كود يرادا اركان تصوم كو غبغي سبا وا لبا رو كوباد وا النيه ركن كلباد نو ام حي والامساك عن المفطرات من طلوع الفجر الى غروب الشمس وحيبا صوم كجبيه قفكو انو اسكا دايا لغا بلابا واغا بريغيسا الى قبل كدحيتانكيس مركا الامساك عن الاكل والشرب والجماع وتعمد القي هلكاسي غليان صوما المعرفة بطرفي النهار أركان تكون مدران علماء بدن كودو لكن ده شيء قوحو كفا ميؤون هذا الكأي راهدان واقو برييي هديو وصوم كنيودو صوم كي سمان صحيح هديو وهبين نمو وصيرادة وهبين وحعنو أما وصيرادة قبل كبار دعاي وده تنايا عداتين وخلدانان قلل القلي ركن كهل كاسم كسو صار كاركان طلبها صار لقو أرورين كرا النية هي الامساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس انت صار لقو أرورين كرا والذي كي يفطر وكوا فريا سوم كيس وكتب يبيه سقا الصائم وقف كيس ومنا عشرة أشياء شيال وطبنوي والذي يبطل به الصوم أولا هذا نسخ غير كود سابق قرآن والذي يبطل به الصوم وحيابا وصوم ككبرا عشرة أشياء شيال وطبنوي الأول ككواد ما شيء عينتا ما شيء لطابن كره وماذا بمعنى عين وي ووصل قاري عمدا يعني حاله هو عمديي قفك استعمالية إلى الجوف قاري قفك باطن كيس قاري يعني علوشيس مركان ماذا سمحين لو عين وكتبت واكوي هذا وصول عين إلى مسمى جوف ساصير هذا كعين مركان لين وحلا طابن كروي مركان وحماشا كبحية هذه قفك صومن أوري أي قادة جوف كيس وعنت أرتيد بافك كاقة شيء جوف كودا رعضي صومي كاتشا بما يوي عين ما هو على طابن كرما طعم يقول والله ميت لدن قرة ووح عنت دي كمي دي آن ولصعون
ayaa calooshaada gaadhay ama jawfkaaga u dhaadhacay. Soomkaaga waxba noqon maayo, waa inuu caan yahay. Maadaasi maxaa nidhi ay caynun ay wusuulu caynin, cayn gaadhisteed yacni shay la taaban karo. Camdan xaalo uu camdiyey ka ay jawfkiisa gaadho ilal jawfi jawfka ay gaadho awi raasi ama madaxa ay gaadho. Marka maadaama alraasi uu daba dhigay aljawfka hore baatinkii buu uga jeedaa, macnaa calooshii iyada wixii la halmaala gudahaas ayuu uga jeedaa. sida saxdaana dee alraasu laftiisu jawfka ayuu ka mid yahay, waa meel dee gudaa oo jirkii ka mid a, laakiin jawfkaa laba u qaybsama. Waana sababta sheekhu uu kala qaaday. jawfku wuxuu u qaybsamaa munfatixun binafsihi, mid iskii isaga furan, munfatixun asaalatan asalahaan mid furanba, oo dee waa caloosha iyo xiidmaha iyo waxaan oo dhan gudahan oo dhan marinuu leeyahay, soo maa afkii baa u daloola, qofka dabadiisii baa u daloosha, iyo kayru munfatix asaalata, mid aan asal ahaan furnayn ee wax fura hadday ku dhacaanuu furmaya, waa qofka madaxiisa. Haddee madaxa qofku waa kaa malaasana xidhan, haddaad dhegta tinaa dhegtu goonideeday jawf u tahay. marka madaxu hadduu furmo tusaalaan qofkii nabar uu ku dhaco, jurxi baa ku dhacay, jurxiga maamuumada la yidhaahdo, ilaa maskaxda gaadhay. dabeetana isagoo sooman baa nabarkaa biyo lagaga shubay ama caano ama dawaa lagaga shubay. waxaa nabarka lagaga shubay jawf buu gaadhay, meel guda ah oo jirkii ka mid a ayuu dhaadhacay, soomku wuu ka jabaya. marka aljawftan wuxuu uga jeedaa almunfatixu asaalatan, calooshii waxaa la midka ka asal ahaanba marin leh ay wax ka galaan. aw iraasina waa nooc jawfkii ka mid ahoo waa kaan asal ahaan furnayn, laakiin dee ay dhici karta inuu furmo oo nabar ku dhacay waxaas ay furaan. marka waxaa qofka jawfkiisa galay, jawfku ama madaxa dalooshanay ha noqdo ama waxa weeyaan uur ku jirtan ha noqdee, ama ha noqdo wax dhib leh ama wax dheef leh, qofka soomaalida hadduu sun cabo soomkiisu wuu jabaya, hadduu dhiigga xaaraanta cabo soomkiisu wuu jabaya. waxa lagu shubay ee madaxa lagaga shubay ama dabadaba lagaga shubay wuxuu doonayaba ha noqdo soomkiisa wuu jabinaya. shardina maaha jawfku inuu yahay muxiil lilghidaa, inuu yahay meel wixii gaadha dhalan rogaysa sa caloosha oo kale iyo xiidmaayo wixii gala way bedelaan, soo maa watan cuntadii dee kaadi iyo saxariya isu bedelaysa, shardi maaha. oo madaxuba dee waa jawf haddana waa kayru muxiil, cuntadii dee bedeli maayo. marka jawfka waxaa meesha kaga baxay nabar aan guda u furnayn, meel guda aan u furnayn haddii ay qofka wax ka galaan. tusaalean bawdadaasaa midi laga geliyay, soomkii baa ka jabay la odhan maayo, nabar bawdada kaga yaalla ama barida kaga yaalla ayaa lagaga shubay dawo, soomkiisu uu jabay la odhan maayo. liana alfakhida laysa bijawfin, waayo bawdadu maaha jawf maaha. waalxuqnatu alxuqna wuxuu uga jeeda alixtiqaan, dawo isku shubkii. waxa fiicneyd bay idhahdeen inuu dhahdo alixtiqaan, xuqnadu waa dawada lafteeda. dawadaasi marka layskaga shubo dabada xuqno lama odhan, xuqnadu waa magaceedii ixtiqaan baa la odhanaya. marka markuu leeyahay alxuqna ixtiqaan buu uga jeeda, dawo isku shubkii ayaa soomka jabiya. min ixda sabiilayni, labada marin midkood layskaga shubo. labada marin wuxuu uga jeedaa addubur iyo alqubul buu uga jeedaa. marka ixtiqaan waxaa la yidhaahdaa haddii dawo qofka xagga dambe lagaga shubo, laakiin xagga hore haddii lagaga shubo
اxtiqaan lama yidhaahdo isagu iminka labada uu israaciyey taqdiir baa la yidhaha taqdiir haddii marinka hore markaa qofka lagaga shubo ama iskaga shubo taqdiir baa la yidhahdaa ixtiqaan lama yidhaahdo markaa qofkii soomanaa xagga hore ama xagga dambe haddii wax lagaga shubo soomkiisu wuu jabayaa waayo dee waxaa xagga dambe lagaga shubay jawfkii buu tegayaa sooma horena waxaa lagugu sheegay cayn shay la taaban kara hadduu qofka jawfkiisa gaadho baatinkiisa hadduu gaadho inuu soomu ka jabayo wixii dabada lagaga shubay miyaanu joof gelayn miyaanu gudagelayn wixii xagga hore lagaga shubayn waa saasoo kale leeyihin marka waxaa la odhan karaa sidaa dee minhaajkii ay u dhigaan waxaan oo dhamiba wax isoo isgelaya usuulu caynin ilaljawfi wixii qofka madaxa meel dalosho madaxa ka mida ka gala iyo wixii dabada lagaga shubay wixii xagga hore lagaga shubay iyo dee wuxuuba waxay noqonayaan un cayn shay la taaban karo qofka jawfkiisii gaadhay alaasay ku soo ururayaan walqayu baa soomkii buriya ma tagii caamidan xaalo u yahay ka ma tagay mid u cabdiyo u kasay inuu ma tago walwatu baa soomka buriya galmada filfarji xaalo waxa weeyaan galmadaasi ay ku dhacday farji ay ku dhacday waxaa la mida markaa galmada alinzaal bishahwatin haddii qofku manidii uu iska keeno soomku uu ka jabaya waayo jimaacii aanay la socon inay wax ka soo baxeen ma mar hadduu soomka burinayo haddii ay mani ka timaado bishahwatin ay kaga timaado soomku inuu ka jabaaba ka sii awlaysan ta kale ilaahay muxuu yidhi yadacu طacaamu washarabu shahwatu min ajli raashinkiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii uu daraaddee uga tegey waa ka soomane dee haddaanu shahwadiisii ilaahay daraaddee uga tegin muu soomin weeyaan macno walinzaalu buu yidhi waa kale manidejintii can mubaasharatin xaalo manidejintaasi ama mani keenistaasi ay ka dhalatay mubaasharo yacnaa taataabasho ay ka dhalatay mubaasharadu ama xaaraan ha noqoto sida qofku inuu gacantiisii waxaa isticmaalo imidaan xaaraan ahayn sida taabasho ninka iyo xaaskiisa dhex martay maqsuudka weyne laga leeyahay jimaacu waa alinzaal soo maa marka haddii jimaacii aanu inzaalku la socon uu soomka jebinayo dee inzaalkii oo manidejintii inay soomka jebisaa waa ka sii mudan tahay iyaduna inay soomka jebiso manidejintii inay soomka jebisaa way ka sii mudan tahay markuu yidhi can mubaasharatin wuxuu meesha ka saarayaa manidejintii ama mani soo dayntii aan taabasho ka dhalan ee ka dhalatay can fikrin aw ixtilaamin oo qofkii soomanaa isagoo hurda hadduu riyoodo sidaa biyihi taranku ay kaga yimaadaan soomi ka jabi maayo waayo dee taasi jimaacna ma aha manidejin ka dhalatay mubaashariya taabashona maaha waxa iyaduna la mida alinzaalu bifikrin wuu fikiray uun meel lama taaban cidina may taaban fikirkaasaa sabab u noqday inzaal soomkiisu jabi maayo marka can mubaasharati waa qayd oo labaasu meesha kaga saaray waa manidii ku soo baxday riyo soom jebin mayso iyo manidii taabasho la-aan kusoo baxday fikir iyo waxaasu kusoo baxday walxaydu baa soomka jebiya oo waqti maalinkii ka mida haddii gabadha uu ka yimaado soomkeedu uu jabay wanifaasu baa jebiya oo haddii gabadhi dhiiggii nifaasku uu ka yimaadana soomku uu ka jabaya waayo soomka ayaaba waxaa sixadiisu ay ku xidhan tahay inay labadaasi ka maqan yihiin oo gabadh labadaasi ay la joogaan soom looma ogola waljunuunu baa jebiya waali low tara'a wa huwa saa'im
habeennimadu isagoo miyir qabo soo niyooday, dabeetana maalinnimu miyir qab ku gaadhay. maalintaa dhexdeedii bay waalii la soo darisay, wuu ka sii daayo, wuu waasha, soomkiisu wuu jabayaa. waayo min ahli cibaada ka mid maaha qofka waalan, riddaduna waa la mid, isagoo maalinnimo rabadaan sooman ama soom kaleba ayuu diintii ka baxay, soomkiisu wuu jabay, waayo gaal buu noqday. walkaafiru laysa ahla lilcibaadati, gaalkuna cibaado ehel uma aha. waxaa laisweydiin karaa waxaa loo yaqaano annowm, hurdadu, annowm almustaqriq, in cama jamiica annahaar, maalinkii oo dhan buu hurday, markuu waagu baryay ilaa uu gabalku dhacay, habeennimadiina soom buu niyooday, soomkiisu waa ansaxaya. yasixu sawmuhu, waayo waa ahlu lilkhitaab, qof waalan maaha, waa qof lagu wajihi karo hadal xambaarsan takliif. waa kan dee salaadiiba la odhanayo hurdada ku dhaaftay, markaad soo toosta tuko, taas waxay tilmaamaysaa kii waala inaan u la mid ahayn. iqmaaga iyo miyir doorsoonka, miyir doorsoonku wuxuu u dhexeeyaa waalida iyo hurdada u dhexeeya. walihaada xukumkiisa waxay u qeybiyeen fuqahadu labadaasay kala raaciyeen, waaliqmaa in cama jamiica annahaar laa yasixu macahu sawm, habeennimadii buu soom niyeystay, waagu markuu baryay ilaa gabalku markuu dhacayay wuxuu ku jiray miyir doorsoon, ama ha suuxo ama jin ha galo ha suuxiyo ama xanuuno kaleo uu leeyaha la suuxo ama irbad ha lagu mudo, soom ansixi maayo, laa yasixu sawmuhu, waayo dee waalid buu markaa shabahaa. xagga hurdada wuxuu uga dhow yahay xagga waalida. haddii waxa weeyaan in lam yacum jamiica annahaar, oo maalinkii oo dhan muu miyir doorsoonayn, ee afaaqa walow laxdatan min annahaar, kaa miyir doorsoomay uu soo meeraabay oo koomadii uu ka soo baxay walow wakhti yarba ha noqdee, yasixu sawmuhu, soomkiisu waa saxayaayo, wuxuu la mid yahay markaa kii hurday unbuu la mid yahay. waridatu baa buriisa buu yihi soomka, waynu sheegnay sababta riddada u buriso. markaa tobanku soomu odhan waladi yuftiru bihi saaimu casharatu ashyaa, bal toban meeshan ka eg. haddaynu dhahno maa wasala camdan ila ljawfi aw ilra'si, oo labadaa aynu israacina sagaal bay noqonayaan, waadix maa. wakaa kowdhe alxuqnat min ixda sabiilayna waa laba, alqaywu caamidan saddex, alwatu fi lfarji afar, alinzaalu can mubaasharatin shan, alxaydu lix, annifaasu toddoba, aljunuunu sideed, aridatu sagaal. marka haddee waxay noqonaysaa in la yidhahdo mid baa maqan tobanka uu sheegay, kaasi waa kee? shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen waa alwilaadatu, gabadhii soomaaneed haddii ay umusho walow yaanu dhiigba imane soomkii wuu ka jabayaa, oo sida ay weysada u burisa wilaadadu ayay soomkana u burisaa. waa kuwii dee odhan jiray waa ilmaha maniyi muncaqiduna, iyo asalkiisu dee biyaa kaana ma inay biyo ka soo baxeen oo kale ayay ka dhigantay, rakaasi ku buuxiyeen. saraajixaase alwilaada soom ma buriso, marka waxay noqonaysaa in labadaa la kala qaado. maa wasala camdan ila aljawfi kow la yidhaahdo, maa wasala camdan ila ra'sina laba in la yidhaahdo. ereyga camdan wuxuu meesha kaga saaray haddii qofka ilow u geeyo waxaas, taana way naga hore u sheegnay. wayustaxabu, waxaa la sunneeyay fi sawmi, soomka dhexdiisa waxaa la sunneeyaa thalaathatu ashyaa, saddex shay. halkan mustaxabaatu soom buu kaga warramaya. tacjiilu lfitri baa la sunneeyaa afuritaanka dedejintiisa,
goorma la dedejin karaa cinda taxaquq quruubi shamsi marka la xaqiiqsado qoraxdu inay dhacday. Nabigu wuxuu laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra, khayr dadu kama suulayaan intay afurka dedejiyaan. Bukhaari Muslim baa wariyey inuu markaa afuritaanka dib dhigo oo qastan u dib dhigo, isagoo dib u dhigista u qastiyey. Taasi waa makruuh, dee waa mid sunni ka hor imanaysa weeye. Wa taakhiru suxuuri, suxuurashada dib u dhigisteeda ayaa la sunneeyaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur, horta suxuurashada lafteedaa sunno ah. Nabigu wuxuu yidhi tasaxaru faina fi suxuuri baraka, suxuurta suxuurashada baraka ku jirtee, barakada raacitaanka sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, barakada uxoogeysiga soomka of isagoo sooman haddana cibaadaad kale inuu samayn karo, qur-aan uu akhriyo, salaad badan uu tukado, iyo dikri iyo hawlihiisii adduunyada lafteeda uu ku foofo. Marka walow wax yarba qofku ha ku suxuurtee, biyo u cabbaba ha noqotee, si uu barakada u helo waa inuu suxuurta. Ha moodin, waxaa loo suxuuranayaa inay tahay uun in la dhergo oo maalintii tamar la helo. Xataa haddaad iska dheregsan tahay, inaad suxuurataa waa sunne, barakadana waa lagu helaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka waxay leeyihiin fuqahada shaaficiyadu, haddii uu nisfu leyl ka hor habeen kala barhkiisa ka hor wuxuu cuno, suxuur la odhan maayo, waxaa suxuur lama idhaahdo. Maa bacda nisfi leyl, habeenku markuu kala badhmo inta ka dambaysa wixii la cunaa suxuur la idhaahda. Oo sunnihi uu ku xaasilayaa barakadiina lagu helayaa. Wa tarku lhujri ee alfaaxishi, kii xumaa in laga tago ayaa la sunneeyaa. Min alkalaami, xaalo kaa xumi uu ka mid yahay hadalka, macnaa yataakad dalika baa loo jeedaa. Marka horeba dee hadal xun qofku inuu ku hadlo waa xaaraan, laakiin markuu sooman yahayna taas way sii adkaanaysa. Waa inuu ka carabkiisa ka ilaaliyo beenta iyo xanta iyo isku dirka iyo wixii la mid a gayru dalika min alumuuri almuxarama. Bukhaari wuxuu wariyey nebigu ihi man lam yadac qawla zuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca acaama wa sharaaba yaruba saaimin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waruba qaaimin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar wayaxrumu, waxaa xarana siyaamu khamsati ayaamin, maalmo shana soomkooda ayaa xaaraana. Alciidaani weeye labada ciidood ee wahiya maalmahaasi, alciidaani labada ciidood weeye, ciidu lfitri iyo ciidu ladxa. Bilijmaac soomkood waan saxi maayo, qofkii soomayna waa qof dambaabay, waayo maalinkaa in la soomo ayaa macsiye ah. Waa nabigaa nahiyay xadiidka abi saciid ee saxiixeynka ku jira, nahaa rasuulullaahi can siyaami yowmayn, yowmi lfitri wa yowmi ladxa, laba maalmood soomkooda rasuulku waa diiday, ciidu lfitri iyo ciidu ladxa. Ama soom sunnaha u niyoodo ama soom waajib ah, soo soom qallaa iyo soom uu ku nadra iyo xataa hadduu ku nadro qofku inuu soomo maalmahaasi labada ciidood, nadarkiisu xataa guntami maayo. Wa ayaamu tashriiqi, ayaamu tashriiqa weeye shanta maalmood soomka la diiday, maalmaha hilbawaradka athalaathati ee saddexda ah ee bacda yowmi naxr, maalinka ciidu ladxa ka dambeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay yihiin ayaamu aklin washurbin, sa Muslim saxiixiisa ku wariyey. Camr ibn alcaasna wuxuu yihi sa axmed iyo abu daawuud ay wariyeen, fa hadii alayaama alatii kaana rasuulu llahi yaamuruna an nuftiraha
أن نفطرها أن نفطرها وينهانا عن صيامها ما المهن أيام التشريق أي أجهد وما المه رسول كون أمر كرينا نعفره وصدح ما الموضى كدن بأي عيد الأضحى ونودي دي كرينا إنا نصانه وحيانا أحرى أيام التشريق لو يري لأنه مالك التبنات بعد قلست وضحيضة بلا بنت يهدي يجي حجاج توي قليين مركا مالمها هيلي بكيدتك عد عدة وديك تشيرين انت لا اريريمو وملحنا لا ماريا سوق الله له هيلي اللي تلاقى ذا يوحا لما يسني من كذا لفتي ذا ندي لدتك موضة هايستانة وحلو اقول يا هايون إلا الصوم أما الصوم كصدح أما المود وفك متمتع حتى عمره أن حلال ودحيي قتي هدي يبقى لقرب الصوم هدي هدو هاي الصوم بقى لقربه سيلا يرفع صيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعت صدح ما المود حتى كده يسوي كل صوم يتضوى مركو بردي سي ودن كيسي كون نقضى مركا قف كاسي صدح دا مع الموت حاجك دخل سينو كسو مالا قربو صدح ايام تشريقو كدقي كرا وماذا بك قديم كي شافعي لكن جديد كو حلية معتمد نع لما بسو بكرابا لا للمتمتع ولا لغيري ويكرو وحا لكرهابويني شانتي مع الموتال كاسي كون نماذين لما دا عيد عيدوت يصدح ايام تشريق ويكره واحد لك الصوم يوم الشك بالك راه يوم الشكك شكك مال كيس الا الصوم لك راه الا ان يوافق ان وافق موياني عاده عادو عاده سو الله قفك وسغنات قفك يوم الشك الصومي هرو وسغنات او يسير امين لحجري موياني بما قبله بصوم ما قبله صوم وصومي مال ما كوري مركا يكره بو هالكيد يوم شكيغا صوم كي سوال كراف مركا اكتو انو شنطا هوري صوم كود وحاران اساقنا انو لحكا قدقينو قوني اوغا صوعي وحاكم وقتا عبارة الشيخة كراهادو انيتي كراهاتو تنزيه وكراهادي كراهاتو التحريم كاهيد انانا يهين انا كراهي كدلان سحاران نمو وأنا سيدا أكثر كواي كنت قايل لكن سيدا معتمد كأه المعتمد في المذهب وتحريم صوم يوم الشك يوم الشك قايل الصوموين حرام طاي وكره هذا أيتها كره التحريم صار روضة هي من هاج كأيوه مجموعة يكو قرآن وحنا والدليل هذا الكعمار الترمذي ووري بخاري لفت سنة صقه معلق بلا سنة دوري من صام يوم الشك فقد عصى أبا القاسم يوم الشك يقفك صوما أبو القاسم هو عاسي وأمر كيسيب خلافه أبو القاسم هو نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحكى لدي ذي يوم الشك إلا صوما وكان صحيح عبد الله بن مسعود إيو آنس بن مالك صحابة قار كودنا يوم الشك الصوم كيسو إن أنا حراني مكروه تونا هاي إنه لبس صومي كرا كان صحلي سيدة عائشة إيو أسماء بنتي أبي بكر إيو عبد الله بن عمر إيو لكن سيدة الصواب كاهي وسيدة سي ويري عمار اللي معصي وكنت المامي نبي محمد العاسي معنا أمر كيسي الخلافة يوم الشك قد بواكي يوم الشك كيبي ويقانين علماء واسكو خلافين لكن دي نقو فقه شافعيين ودقان نوين الفهن شافعي يوم الشك محيو قد يوم الشك عند شافعية ويوم الثلاثين من شعبان هرطة ومالين كالصدونات بيش شعبان قور ما يوم مالين كاس يوم الشك نقرية حديده بشي لاركي وايو
dayo mushaki ma habay leeyin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi fain gumma calaykum faakmilu lciddata thalaathiin haddii bishii aad arki weydaan soddonka shacbaan dhammaystira marka yowm shaki maba ahaba haddii bishii la arki waayo ama daruuri ha isku gudubto ama dabayl iyo siiga ha isku gudubto sababta la doonaya ha loo arki waaye haddii habeenkaa shacbaan soddon tahay bishii la arki waayo yowm shaki ma habay leeyin shaaficiyada haddii la arkana dee waaba rabadaan soo maaha marka goorma ayuu yowm shaki noqonayaa wuxuu yowm shaki noqonayaa idaa taxadaa annaasu biru'yatihi walam yaqul cadlu ana ra'aytuhu aw qaalahu walam yuqbal alwaaxidu fiihi idaa taxadaa annaasu biru'yati lhilaal walam yaqul cadlu ana ra'aytuhu dadka waxay isla dhex mareen bishii rabadan waa la arkay waa habeenkii soddonaad ee shacbaan laakiin qof cadli ahoo looga qaateena oo halkaas soo istaagayo odhanaya ana arkay lama hayo oo arkaa dadku isla dhex marayaan waa yowm shaki ama waaba la hayaa mid cadliya baa leh ana arkay laakiin warkiisii baa la aqbali waayey sababta loo aqbali waaye waxay doonaysabaa noqotee dowladdii xaakimkii baa aqbali waayey waa yowm shaki aw shahida bihi sibyaan ama caruur yaryar baa yidhi annaga aragnay aw cabiidun ama addoommo aw fasaqatun ama kuwa faasiqiina haba badnaadaan be oon cuduul ahayn baa yidhi annaga aragnay markaasuu yowm shaki noqonaya walaysa itbaaqu lgaymi bishakin haddii daruuri ay jihada isku gudubto ama siiga iyo dabayli taas yowm shaki maaha bay dhahan lanna tucbidna fii biikmaali lcidda waayo haddaynaan arag maxaa laynagu addoonsaday inaynu soddonka dhammaystirno waayahay yowm shaki markaa waa kaa cinda shaaficiya waxaa laysla dhex maray waa la arkay qof cadli oo le ana arkayna lama hayo ama waaba la hayaaye waa la aqbali waaye warkiis oo xaakimkaa wuxuu qabaa laba wax ka yar inaan laba aqbal ahaynba waa yowm shaki ama caruur dumar waxaan ujeeda addoommo faasiqiin ayaa yidhi waanu aragnay waa yowm shaki yowm shakiga markaa wuxuu soo reebay laba xaaloodo la soomi karo xaaladda koobaad tee idaa waafaqa caadatan lawa hadduu waafaqo maalin soomkeed uu caado qofkan u ahaa isniin iyo khamiis baad soomi jirtay isniin buu ku beegmay waxaad u soontay adigu maaha ixtiyaatan liramadaan ramadaan ilaashi waxaad u soontay dee isniintii aad awalba soomi jirtay inuu yihi ama khamiistii aad soomi jirtay inuu yahay waad soomi kartaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi laa taqadamu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmin ramadaan ha ka hor marinina maalin ama laba maalmood soomkood ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumu bukhaari iyo muslim baa wariyay laakiin qofkii soom uu soomi jiray halkaa uu ku beegmo ha iska soomo buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ilay soomkiisii hor uu iska wataaye ramadaan ilaashi iyo waxaa u soomi maaye marka ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu soma odhan goormaa la odhan karaa qofkan soomku caad u ahaa markuu intayn leeg soomay beriga hore ayaa la odhan karaa caad u ahaa hal mar hadduu soomay tusaalan weligaaba isniin baad soomtay isniin qura ama khamiis qura dabeetana maalinkii yowm shakigii baa isniintii ku beegmay ama khamiistii soomkaasi caad uu ku ahaa mar haddaad hal mar oo markaa uu yowm shakiga ku beegmay ka horreeya aad soomtay oo alcaadu tathbutu bimara waay culimmadu kaga hadlaan maray sharaxayaan qaacidada alcaadatu muxakama bima tathbutu alcaada goormaa la odhan karaa qofkan waxaasi caad uu ahaa marka waa mukhtalif bay dhaha waxyaabaha qaarkoodna maray ku sugnaadaan qaarkoodna marateyn qaarkoodna akhar laakiin tan oo kale maray ku sugmaysaa mar hadduu hal mar hore u soomay waxaa la odhan karaa soomkaasi caad u aha inuu laba jeero hore soomiyo inuu saddex soomiyo ka badan inuu soomay shardi maaha aw yasiilow xaaladda labaad iyo mushakiga inuu soomay u bannaan tahay waa inuu ku xidhiidhiyo
صومك يوم شكك بما قبله يعني وقت ما الماء كحر ريه صوم كودي اي بصوم ما قبله انه كحر ريه ويا هدوس هروس صومي ذاتنا يوم شكك صوم كحر انه كحر ريه إن أنا مالك أو سومن رمضان إلى شبه مشك صوب عيسى يوم شكك أنا وحسوم كيس اللودي الدنيا هيقفك أو سومية رمضان بان إلى شرية وإنت مالك رمضان كم يدو إدافي لها مالنا رمضان أنا نصوم وقفك أوراني اللودي الدنيا لكن قف هرب أو سومي تشيري أما مددي كور ريسيب سوى صومنا ترى مالك أصلا سيدو كوا هرب أو صومي وصومي لودي دي مايو marka ma waxa loo jeedaa qofka maalinkii oo mushkiga ka horreeyo maalinkii 29aad soomay iyo mushkigana uu soo bi kara la saalo ma jeedo way nabigu kaleey salaatu wasalaam uu diiday ba in ramadaan la gala hormaro bisawmi yawmin aw yawmin waxa kale nabigu uu diiday kaleey salaatu wasalaam an illa soomo marka ay shacbaan kala baranto ايو رسولك عليه الصلاه والسلام ديدي مرغا هذا الله سوى وركا شعبان مرغا كلا برنتو نبي غا سومينا بولي كلا نصف جيده مرغا لا غاد عائشه انا واحد شيكت ان النبي عليه الصلاه والسلام كان يصوم شعبان كله اي اكثره ويبيل عن رمضان انه النبي هو صومي ما جرت شعبان بدن كده النبي صومي جرت مرغا اكثر من نصفها kala barkeeda ka badan inuu soomay iyo xadiidkaas dariil u yahay markaas la soo waafajinay labada xadiis fuqaha shaafiiciga waxay leeyihiin dalla socoo shaaban markay kala baranto qofka loo diiday inuu soomo waa qofka nisfiga hore waxba ka soomin kala barka hore ee soomkiisa ka bilaabay nisfiga labaad برك بلو جيسة أما دحدي سب العابي لكن هدي الشعبان نصف جيدة هراء شن التوبان كيدة هراء هذا حكم إذا الصومتي صلاة ما لينك شن التوبنات بعد صومتي ما لينك أفر التوبنات ما لينك شن التوبنات بعد صومتي ما لينك اللي حي التوبنات تضبي التوبنات استي التوبنات وتكح ريسة صوم كوال لجوء قولي وح لجوء دي ده الصوم عاد بلوضه في الإيش في النصف الثاني نصف قلبات صومات بلوض صاصي حديثك وحين كفسر النبي يقول عليه الصلاة والسلام شعبان بدن كذا وصومي تشري وهي نصف قوروس وصومي تشري ده نصف قم دمان وحبوك قلت تشري ونصف قورو كحريرين تشري حديث كان سنوح الدليل يعني قفك النصف قيه ورسوه صومي النصف قم دمان قيب كميدان راعيو لكن كحريري هدوك لقوية ما انصحي سيه إن صومك نصف قم دمان لو أقول يعني وحوري ومن وطيع قفك قل موضة عامدا حالا ويامدا رنكاو عمدي في الفرج يعني قفك لفرج وقل موضة فعليه حدوش يسأل قضاء مال كان قل ايو ايو الكفارة كفارة انو بحيو مركا الكا ومن وطيع عامدا في الفرج مكبلا بيو عبارة قصور با كتشرا الشروط بدن وكفاره اي لا ده يبقى نشيغن كنا قران كتبته حتى ده كتبتي ورا يريرد ان كوسو مري شروطها سي waxaa weeye ان يفسد الصوم يوم كفاره waxay ku waajibaysaa اذا افسد الصوم يوم مال الصوم كي قفكو marka u jabiyo مال الصوم كي مال كاس يوم من رمضان رمضان كميدا ومال كان الصوم كي ستجبي هدانو رمضان كم إذا هين الصوم سنة وهاد صلاة أما وهاد صوم قلاء أما صوم نذر وهاد تباع بها كتبية كفاركم واتبس صوم كتبنتي سواء كفارة واتبس سواء صوم كي وصوم رمضان طبتي وري يريد من حتى كصارق إذا أفسد الصوم يوم من رمضان بجماع تام او كتبيو تماع دمائسترا ها
haduu maalin rabadaan ka mid a soomkiisa jabiyo waxaan jimaaca inuu ku jabiyo sab cunis iyo cabis iyo wixii kale la midka ahaa soomka jibin jiray dee soomkiisu wuu jabay laakiin kafaara kuma waajibiso waayo dee jimac kumuu jabin xadiidkuna wuxuu ku soo arooray oo kafaarada uu ku waajibiyey qofka soomkiisa ku jabiya jimaac shardiga labaad nima idiin cadi idaa afsada sawma yowmin min ramadaan he maxay uu ku fasahaadiyo bijimaacin taamin waxaan jimaacayn hadduu soo maali rabadaan ku fasahaadiyo kafaara kuma waajibiso aathimin bihi jimaacaasoo ah miduu ku dambaabay jimaaca uu maalinka rabadaan sameeyey miduu ku dambaabayba haddaanu ahayn ee xalaalba uu ahaa isna kafaara kuma waajibiso say ku suurtoobaysaa qof maalin rabadaan sooman oo haddana jimaacu xalaal u yahay de waxay ku suurtoobaysaa waa musaafir isaga oo musaafira ayuu haddana soomanaa fatarakhasa biljimaaci gal buu sameeyey u niyooday inuu ruqsadii dee ku qaato ila waa loo ogolay soomka inuu jabiye xalaal bay u tahay mise xaaraan xalaal bay u tahay miyuu ku dambaabaya maya mar haddaanu ku dambaabahayn kafaara kuma waajibayso idaa afsada sawma yowmin min ramadaana bijimaacin taamin aathimin bihi kaasaa meesha lagaga saaraya liajli soom soomka awgii buu ugu dambaabay jimaacu hadduu yahay uu soomka ku jabiyey miduu ku dambaabay laakiin soomka awgii aanu ugu dambaabin inuu soomana awgii aanu ugu dambaabin ee sabab kale uu ugu dambaabay isna kafaaro ka waajibi mayso waa qof sooman galma sameeyey uu ku dambaabay laakiin wuxuu ugu dambaabay maaha inuu qof sooman ahaa awgii wax kale ugu dambaabay waa kee kaasi musaafirkii aynu sheegaynay musaafir buu ahaa inuu afuro hadduu doonayo jimaac baa ku afuree way u banaanayd soo maa laakiin zinuu ku afuray zinada uu ku dambaabaya soo maa galmada uu ku dambaabaya ma inuu soomana awgiibuu ugu dambaabaya maya dee soomka inuu jabiya way u banaanaydba ee inuu zina yahay awgiibuu ugu dambaabaya marka waa maxay kafaarada waxaa waajibiyaa ifsaadu sawmi yowmin min ramadaana inuu maalinkaa soomkiisa la jabiya ramadaan ka mid yahay haddaanu soom ramadaan ahayn kafaara waajibi mayso bijimaacin taamin waxa lagu jabiyey waa inuu yahay galmo haddii wax kale lagu jabiyey kafaara waajibi mayso aathimin bihi miduu ku dambaabay waa inay tahay midaanu ku dambaabin hadday tahay sida kaa musaafirkee galmada u niyeystay inuu ku afuraba ruqsadii uu ku qaato isna kafaara ku waajibi mayso liajli soom galmadu hadday tahay mid lagu dambaabay waxa loogu dambaabay waa inay tahay soomka awgii ee waa inaan wax kale loogu dambaabin oo keebaa la odhan karaa galmada soomka awgii buu ugu dambaabay waa nin maan musaafir ahayn oo maalin rabadaan sooman oo dee xaaskiisii u tegey ila waa xaaskiisii oo sida kale xaaraan ugama oo zina maahee galmada uu ku dambaabaya muxuu ugu dambaabay liajlihe liajli soom qof sooman inuu ha awgeed buu ugu dambaabay facalay dushiisa waxaa alqadaa walkafaaratu walkafaaratu cidqu raqabatin qoor xoro inteed weeye addoon muuminatin addoon muumina waa in la xoreeyo marka caamidanna waa qaydo wuxuu meesha kaga saaray hore inuu tilmaanaybe haddii dee ilow u geeyo tusaale ahaan haddee cunistii cabista buu la mid oo soomba kaga jabi maayo inay kafaara ku waajibta iska daayay fain lam yajid haddaanu helin addoonu xoreeyo fa siyaamu shahrayni facalayhi dushiisa waxaa ama fa yajibu calayhi waxaa ku waajibaya siyaamu shahrayn laba bilood soomkooda mutataabiceyn xidhiidhoo isku xigxiga fain lam yastatic haddaanu awoodin fa itcaamu sittiina lixdan quudintood baa ku waajibaysa miskiinan miskiin ahaaday lixdan miskiin inuu quudiyo waana cala tartiib waliyada waxaan walkafaaratu murattabatun saasaynu qadarayna kafaaradu waa mid kala horeysa fa yajibu waxaa waajibaya awalan cidqu raqabatin mu'mina marka hore waxaa ku waajibaya inuu addoon xoreeyo fain lam yajid fa siyaamu shahrayn mutataabicayn fain lam yastatic fa itcaamu sittiina miskiinan
haddii aanu markaa tusaale ahaan addoon hayn laba bilood aanu soomi karin, soomkoodu xidhiidh yahay, lixdan miskiin wuxuu ku quudiyaanu hayn, kafaaradu ma ka dhacaysaa? Mayse muctamadkaa ka dhici maysee? Dayn ahaan baa loogu yeelanaya. Waman maata, qofka dhinta, wacalayhi waxaal calayhi soomun, soomuu ku waajibay. Oo qof soom uu dhaafay oo uu ka tegay baa dhintay. Laba xaalood buu yeelanaya qofkaas. In maata qabla tamakunihi min alqadaa, laa qadaa walaa fidyata. Qof baa soom uu ka tegay, cudurdaar awgii buu uga tegay, sida xanuun oo kale ama safar. Wuxuu dhintay iyada oo qalla aanu uba suurto gelin, weli cudurdaarka u jiro. Xanuun awgii buu rabadaan waa furay, xanuunkii oo sidii u hayo weli aanu kaba bogsan, oo cudurdaarkaas weli uu taagan yahay buu dhintay. Ama safar awgii buu waa furay, isagoo weli aan nagaanba safarkii ku jira ayuu dhintay. Kaasi soomkaasi kuma waajibinba, waayo waqti uu qalleeyaba umay suurtoobin. Soo maa marka hore cudurdaar awgii buu uga tegay, cudurdaarkii uu uga tegay adaaga oo soomka in waqtigiisii soomo ayaa qallaha laftiisana dee ka hortaagnaa. Markaa qofka lagana soomi maayo, fidyana laga bixin maayo. Soo warkiisu ma cadda kaas. Qof dembaabeyna maaha. Wain maata bacda tamakuni wajaba tadaaruku maa faatahu aw maa fawatahu. Qofkan soom rabadaan ka midabaa ka tegay, qalla wuu u suurto galay, waxaa soo maray waqtiyo cudurdaarkii loo afuraya aanu jirin, oo caafimaad qabay oo muqiim u ahaayo, waxyaabii soomka u diiday haddii ruux dumar ay tahay ka madhnayd, laakiin ma qallayn. Soomkaa in la haleelo, laga daba taga waa waajib. Markaa sidee looga daba tegaya? Ma waxaa lagaga daba tegayaa qofka in laga soomo, mise waxaa lagaga daba tegayaa in fidye laga bixiyo? Taas waa alankaga hadlay. Wuxuu yihi wamimaata, qofka dhinta, wacalayhi waxaal calayhi dushiisa, soomun soom uu yahay, utcima waa la quudin canhu isaga, likulli yowmin, maalin kaste muddun baa u sugnaaday, maalin kaste mud baa laga bixin, maalmihii soomka lagu lahaayeen. Marka laba qowl baa mas'alada alimaamu shaafici uu ku leeyahay. Qowl wuxuu leeyahay lagamaba soomi karaba, lianna sawma cibaadatun badaniya laa tadkhuluha niyaaba, soomku waa cibaado jidhka laga qabto, marka niyaabana ma gasho oo qofqof kama samayn karo. Sida salaadoo kale, saanu qofqof uga tukanayn, qofna qof kama soomi karo. Qof nool saan looga soomi karin, qof dhintayna lagama soomi karo. Waana suuri ibn Cabbaas, laa yusalli axadun can axad walaa yasuumu axadun can axad. Waayo maxaa lagu fasiraya xaadiidha? Xadiidka odhanaya man maata calayhi soomu saamacan waliy, qofka dhinta iyadoo soom lagu leeyahay qofkay qaraabada yihiin baa ka soomaya. Waxaa lagu fasirayaa buu leeyahay qowlkaa hore, waana qowlka jadiidka Shaafici, eele lagama soomayo raashinuun baa laga bixinaya. Waxaa lagu fasirayaa soomkii nadarka ahaa, qofkii soom nadara lagu lahaa baa laga soomi karaa. Waa ibn Cabbaas iyo Caaisha iyo xadiidka wariyey ayaa saa ku fasiray. Qowlkan soo idin ma cadda, waana qowlka jadiidka, waana ka kitaabkan u dhigay. Wuri waman maata calayhi sawm utcim canhu likulli yowmin muddun, oo in laga soomayo mabuu sheegin, may raashin laga bixin inuu sheegay. Waa qowlka jadiidka Shaafici. Qowlka kale Shaafici oo kutubtiisa qadiimka badankooda ku qoran, culimada qaar ay leeyihiin kitaabkiisa Al-Amali kutubta jadiidka ka midana, Shaafici wuxuu yihi in saxa alxadiidu qultu bihi, xadiidka odhanaya man maata calayhi sawmu saamican waliy, hadduu ansaxo waan ku tegayaa oo isagaan qaadanaya, isna saasaa ku qoran. ولهذا الإمام النووي رحمه الله تعالى منهاجك سيدا هل كان قران سيانا هاي مبور ديجاي وحدا القديم هنا أظهر قديم كا هل كان حب بدن بول بل الصواب الذي ينبغي الجزم به لسعة الحديث فيه
وليس للجديد حجة بورا حديث وحي كوان صحدي قفك إن لقى السومي من مات عليه صوم صامعا ولي حديث كان نذر كالتلمامة يعني ندوى حديث قد يدقار ونذر كصاب سنة النبي قال ويدي حديث كان نوع عام راوي بيسوينو خلافه ما الكلام مرينا حديث كان لوقت تقي مايو مركات جديد كو أوران يلقى السومي ماي راشينون بالقى بحرية حجة وما الله أقول قديم كحجة له وقديم كم حولي وانا راشينا ولقى بحين كروانا لقى السومي كرا لابد هو بنايد ساسي ايها الصوابة والشيخ وضيقي دادا هيا الفاني اقبوا بي اوود معنا اوود اي كدماتي ان عجز عن الصوم الصوم كادو كرواي يفطر وافر يا يو ويطعم وقودني عن كل يوم مالك استبدل كي مدا مد بي ومساكين تكو قودني مالك استبدل كي وسيد ابن عباس آيات وكفة السيري وعلى الذين يطيقون وفيدية طعام مسكين سلامتنا والله ميدون وذيك على سلامت مرادو قفو دمير قبو قوة ساسقيان وهين صوم كينان وأودين با حصا أما بس هو سومي كرائل لكن مشاقية دباتها كسو قارس أودو سو كور لسانا ما تشيرتو ما الول بمدراشين وبحنية والحامل قبردو أورك الله يدي والمرضع تينو تينا سيدا خافتا دي بقان على أنفسهما نفتو دي وبقين أما إلمها نها وبقان أما إلمها يعني وبقين نف وبقي سمرة دي تشيرتو أما إلمها يعني وبقين هرع هذا ما يعني الراعد مرة دي تشيرتين نفتو دي وبقين أفطرتا ويا فريان الرخصة ويسترين أفران سي حديث كأنس بن مالك الكعبي أبو داود الترمذي وريان كعاد وعليهم القضاء وقلوا بال يقول لي ما رد نفط وبقين اما المهنه وبقان اما يعني وبقين نف وبقش ما رد يرتبع قلوا بال يقول لي وكل مريض وسوقفك حنوسن يبي لي فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخرى بيسوق لي وحفديان لو ما لها او خافتا ما يبقين على ولديهما وبقين نفطوده وما يبقين بويت حاله دلبات المهم وبقين oo tii urka lahayd ilmuhu inuu soo dhacay ka baqatay tii kalena in ilmaha caanu ay ka yaraadaan ama uu caana waayay ay ka baqatay tan ilmi dibaata ay gaadho aftara tawaya furayaan waleeyma alqadaa qalla ku atibe iyo wal kafaratu iyo kafara wada socda aan kulli yoomin maalin kasta waxay ka bixinayaan muddan ama aan kulli yoomin maalin kasta muddun mudba ka waajibayo مالك استمد راشنا أي بحنا يعني مركادة لبض ومحي وقوة دوات شبين وحليهين لأنه فطر إنه ارتفق به شخصان أفريتان كود الله وقف با كود رئيستيو إن ددنتي إلهين كقاري وهو يدي يألمه مرة دي أفريتان كأي لبا كدنا إستانا قضائي فيديو وصعود أيها كواتشبة مسألة دا مسألة خلاف كيدو بدأي هاي دليل كو عدنا أنو تشيري وحدو مركالة قربو إلا سديد قول بي علماء الشيقان إن مسألة دا كو تشيران لكن صحابة ابن عمر ابن عباس وحكان صحابين فيديو قولوا اللي قولي مرة دي بقانا ما نفطها وبقانا ما الماء وقرها وبقانا والمريض وقف كي حنوسني والمسافر كي سعود على كسفر السفر سفر كاسيو طويلا دير مسافر ومسافر السفر اي تاي ولي بده مباحنا السفر مباح نقضه عن حارانا هين يفطران ويفريان ويقضيان ويقلينيان فمن كان منكم مريضا او على سفر فافطر فاخذ الرخصه فافطر فعده من ايام اخرى بقول الله سبحانه وتعالى حنون كان وحا لو جيده حنونك قفكو أنو لسو مكرهين وهدو صامو وديمان أيو محبنا قار وايو أو منفعود وايو أو مشاقية عليسي كذيد وكلا كل بيض إلو ماتش إذا حنونك يرى إسكفضو ده صام كأني إسديد هين مركا قفكو حنوصانا يقور ما لو أقولي هاي إنو أفره قفكو حنوصانا يا إن كان مرضه مطبقا دو حنونك يسو يهي mid waqti go'dan haya habeenkiiba wuxuu iska niyeesan karaa bari inaan soo maayn la habeenkiiba waxaan u sanayaa baa
waa qof marka hore oo bukaan ahaa oo inuu yidhaahdo waa intaasoo berri aan ladnaadaaye soo maan sii niyaysanaya waajib kuma aha soo ma cadda taas haddaanu xanuunkiisu mudbaq ahayna uu yahay xanuun marna qabanaya marna ka tegaya xaaladda soomka la niyaysanayo hadduu xanuun ka maqan yahay inuu niyaysta berri inuu soomiya waajib bay ku tahay yacnii waaga ka hor xanuunkii ma hayo waajib waxaa kuwa inuu niyaysta berri inuu soomiyo ila marka uu caafimaad qabaay waqtiga hadduu xanuunku hayana waajib kumaaha inuu niyaysta berri inuu soomiyo musaafirku laba xaaladood buu leeyahay meeshii uu ka safrayay ee beledkiisa ahayd hadduu habeennimo ka baxay waaga oon baryin oo soomkiisu uu bilaabmay isagoo musaafira soomkaa wuu iska jabin karaa oo ruqsu u haysta haddii waagu uu ugu baryay beledkiisii oo isaga oo sooman safarkiisu uu bilaabmay maalinkaa soomkiisa ma jabin karo waayo maalinkaa maxaa ku kulmay xadar iyo safar baa ku kulmay waa maalin isagoo sooman qaybna uu ahaa qof xaadira oon safar ahayn qaybna uu musaafir ahaa soo ma horena maxaynu usoo barannay ana alcibaada ida ijtamaca fiiha asafar walxadar guliba alxadar cibaadada haddii ay ku kulmaan safar oo qayb cibaadada ka mida waxay dhacday qofka musaafira qayb ka midana waxay dhacday filxadar isagoon musaafir ahayn guliba alxadar waxaa xukumka yeelanaya alxadar negida safar la-aanta lanna huwa alasl qofka waxa asala inaan musaafir ahayn safarku waa shaytaani oo soo diriya salaada badda wayna ku soo aragnay haddii salaadii uu xidho isagoo musaafira oo isagoo ku jira uu muqiim noqdo ma gaabin karo inu dhammaystiro lanna ijtamaca fiiha asafaru walxadaru ida ijtamaca fi lcibaadati asafaru walxadaru guliba alxadaru wallahu aclam wasala allahu cala nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira